kuwa ka soo kabanaya iyo kuwa wax u badbaadeen imanka ee hadda waxaya ee niyadooda ay ku jirto kaga faa'iideysa ummadda waxaa dhacay hadduu suuqii waaheen baa gubtay adaa maanta wax kuu soo hadheen kicii oo saddex jibaar war ka joog baanu leenahay war ganacsadow ka joog oo ilaahay u toobadkeen oo ummadda u naxariiso oo ummaddaadu ummaddani waa ummaddaadiya ilaahayna wuu kugu eegaya maalkan ilaahay baa ku siiyey sidaa imanka ilaahay u halaagay ayaa xabka u tahay qof allaalo qof kaste oo ummadda isle kaga cadgoosa ama isle miskiinbaa miska la fuulo leh inuu ilaahay subxaana wa tacaala daba taagan yahay waa inuu dareemaa waxaan halkan maanta aan doonayaa inaan ka jeediyo kelmad ku socota dadkeenna awalan horta ummaddaa masiibadu soo gaadhay ee reer somalilan ilaahay ciwad khayr qaba ha siiyo waxaa keliya aanu idinku kaalmaynaynaa walaalayaal waxa weeyaan ducada lanna ducadu waa mustajaaba marka muuminku uu ka maqan yahay walaalkiisa kale marka ilaahay inuu idinka ciwad siiyo oo wixaad haysateen wax ka khayr badana laydin bedelo ayaanu ilaahay idinka baryna laakiin walaalayaal wax kastoo dhaca waxaa lagu eegaa darsiyo cibra laga barta ama il cibra laa lagu eegaa kelmaddan maanta soo jeedinaya waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada kuwa waaweyn wax soo dejiya kuwa tafaariikhda kuwa dhexe masiibada ay nagu dhacday waxay naga taabatay dhaqaalii bay naga taabatay ganacsigii haddii aynu ku meeraysanown waa masiibo qaran waa mushkilad weeyaan laakiin masiibo qaran u weeyaan oo ay nagu dhacday laakiin waa inaynu darsi ka barannaa iyo cibro maxaa keenay maxaa sababay waxaynu la soconnaa inaynu wakhti adag ku jirno walaalaya oo roob la-aantii badatay oo abaar aynu ku jirno oo bisaaradii jirto oo wakhtiga ummadda uu ku adagyahay sidaa daraaddeed walaalayaal waxa weeye dabkani aayad buu ahaa ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala laanna allah yidhi wamaa yaclamu junuudu rabbika ilaa hu qofka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaamayana waa qof uu jecel yahay ummaddeenna reer somalilan waxaan aaminsanahay inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ina jecel yahay waayo qofka uu ilaahay imtixaamo waa qof uu qabanayo si uu u soo noqdo oo bal wixii ka khaldamay uu bal u fiiriyo sidaa daraaddeed waxa walaalayaal sicir bararku cirku inagu mariyay aada iyo aada buu qaali inagu ahaa iyadoo uu dunida ka kacay haddana innaga waxaa la moodayay dunida inaynu saddex jeer ka horreynay innagu dabkani ilaahay soo diray waxaan aaminsanahay inuu ahaa wax ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bireega inuugu qabanayay waa in la baadhaa oo dadku ay isku noqdaan oo ganacsatadu isku noqotaa oo ganacsigooda bal waxa ka khaldan ay eegaan waynu ka soo kabanaynaa biidni illaahi tacaala awalan horta fariinta guud aan diraya waxa weyaan taa ganacsatada oo ah ganacsigii aynu ganacsanaynay iyo maalkii ilaahayna siiyey waa nicmo ilaahayna siiyey xaqiisiima ka soo baxna hadda dadka imaka waxa soo baxaysa dadku waxay sheeganayaan ka ugu yar baa odhanaya saddex meeradood baan lahaa konton kun boqol kun boqol iyo konton qaar baa shan boqol oo kun sheegaya bal shan boqol oo kun sekada ka baxaysa ka war ummad faqriya somalilan miyaa lagu arki lahaa dadkeenna waxaa lagu qiyaasaa saddex milyan iyo dheeraad baa lagu qiyaasaa bal ganacsatadeenni leefalka dhexe ama leefalka hoose joogtay baa ku xisaabtamaysa boqol kun oo dollar boqol kun oo dollar sekada ka baxaysa waynu garanaynaa haddii culimmada la weydiin lahaa haddii sidii ilaahay u jideeyey loo bixin lahaa waxaan aaminsanahay wax faqri la yidhaha inaanu somalilan ka jireen laakiin ganacsatadu waxay gabeen roolkoodii ahaa inay maalka ilaahay siiyey xaqiisa mariyaan maalka sakaa lagu leeyey kii miskiinka ahaa lisaa'ili walmaxruum kii wax weydiisanayay waxbuu ku leeyahay kii baahanaa ee aamusnaa xishoonayay waxbuu ku leeyahay markaa inaynu ay isku noqdaan ganacsatadu oo inaynu isku noqonno oo maalka xaqiisa aynu marinaa horta soo jeedinaya ganacsatada guud iyo kuwa kaleba waxaan u soo jeedinayaa inay ummadda u naxariistaan waxaan xogogaal u ahaa suuqaa weyne waa aheen si baan ula shaqayn jiray waxaan xogogaal u ahaa dadka qaar hooyooyinka ama jaar hayla ahaanaadaan ama ummadda kale ahaanaadaan iyagoo farmaray inay suuqa ka baxaan
waahaynoo ku dhammaha suuqyadeenna oo dhan ama gobonimo ahaanaato ama waahayna ahaanaato oo qofkii wixii yaraa ula soo galay qofkii baahnaa miskiinka ahaa ay waxba u goyn weydo oo uu yidhaahdo ay dumarku yidhaahdaan saasaa iga sala sidaasaan kaga soo baxay. Qofka noocaasa bal ka waran, habaarkiisu wuu kacayaa, ducadiisuna way kacaysaa. Qofkaa baahan ee caloosha ka baahan ee qalbiga ka baahan ee dad masaakiino sidhu wax u soo doono wixii u haysta waxba u goyn waayeen. Mushkiladda intaa leeg inaynu dareenno oo ay ganacsatadu dareento oo ay sixirka jabiso oo ay ummadda u naxariistataabay ahayd. Haddii hore uga hoostay imika wixii dambe inay u naxariistaan ummadda, kuwa ka soo kabanaya iyo kuwa wax u badbaadeen imika ee hadda waxaya ee niyadooda ay ku jirto kaga faa'iidaysa ummadda waxaa dhacay. Hadduu suuqii waaheen baa gubtay, adaa maanta wax kuu soo hadheen kicii oo saddex jibaar war ka joog baanu leenahay. War ganacsadow ka joog oo Ilaahay u toobadkeen oo ummadda u naxariiso oo ummaddaadu ummaddani waa ummaddaadiya Ilaahayna uu kugu eegaya, maalkan Ilaahay baa ku siiyey. Sidaa imika Ilaahay u halaagay ayaa xabka u tahay qof allaalo qof kaste oo ummadda isle kaga cadgoose ama isle miskiinbaa miska la fuulo leh inuu Ilaahay subxaana wa tacaala daba taagan yahay. Waa inuu dareemaa oo ummadda baahana aynu u naxariisanaa. Ganacsatada waxaan aad iyo aad ugu dhiirinayaa inay ganacsiga ummadda ugu naxariistaan oo maalka sekada ay ka bixiyaan oo culimmada ay weydiiyaan oo sida ugu fiicana sekada loo bixiyo ee Ilaahay u jideeyey ay u bixiyaan. Waa inaanay qaarkood baa shaxaad ka dhigaya, qaarkood baa si kale ka dhigaya, qaarkood baa guudkood bixinaya. War maalka xaqiisa mariya baa in leen taa ganacsatadaan u diraya. Dowladdan waxaan u dirayaa dadka ina si cadaalada waxaa loo yaboohayo ee la bixinaya ugu maamulaan. Hadday madaxweynaha Soomaaliland tahay, hadday maayarka tahay, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba, si wiican baad waajibkiini u gudateen, ummaddiina waa u naxariisanaysaan, waa soo gurmateen. Waxaa laydinku dhiibayna si cadaalada u bixiya. Culimmadana waxaan leeyahay, culimmadana ummadda inay xaqa u bayaaniso ay mar walba wax u sheegto oo ummadda ay waaniso. Habeen iyo maalin way waaninayaan, laakiin hasii laba jibaaraan. Culimmadeenna Ilaahay khayr ha siiyo. Waa culimmo aad iyo aad ummadda ugu dadaasha. Kelmaddaasaan walaalayaal aan jeclaystay inaynu isugu naxariisanno.